Assalaamu calaykum. Muuqaalkeena insha Allah waxaynu ku falanqaynaynaa wakaaladda DARPA ee Mareykanku uu ku tiirsan yahay eedhanka horumarka tiknoolajiyadda iyo difaaca ciidanka u qaabilsan Defense Advanced Research Project Agency oo loo soo gaabiyo DARPA waa wakaaladda cilmi baadhisaha difaaca horumarsan ee Mareykanka. Markeedii horena waxay ahayd Advanced Research Project Agency oo loo soo gaabin jiray ARPA, waana wakaalad la aasaasay bishii Febraayo 1980-kii. Waxaa magaca ARPA laga bedelay oo magaca DARPA loo bixiyey sanadkii 1970-kii, waxaana ka dambeeyey ballaysinkeeda madaxweynihii Mareykanka ee Dwight David Eisenhower. Waxaana la damacsanaa in loogu babacdhigo teknoolojiyadii Ruushka iyo Midowga Soofiyeedka ee horumartay waagaas, iyo dayaxgacmeedkii ay dirsadeen ee Sputnik 1 oo dhanka sayniska iyo teknoolojiyadda aanu kaga horeyn Ruushku Mareykanka waa sida ay u dhigaan marka ay macnaynayaane. Markii uu madaxweyne Eisenhower dhisay wakaaladdaas, ujeedkiisu waxa uu ahaa waa sida ay u dhigaane in uu gaadhsiiyo xuduudaha sayniska iyo teknoolojiyadda dalkiisa xadka ugu fog ee uu gaadhi karo, iyo in uu baahiyaha ciidanka Mareykanka sida ugu mudan u tifatiri karo uuna ka dhigi karo ciidanka ugu mudan ee adduunka ka adeega. ARPA markii la dhisay, miisaaniyaddii ugu horreysay ee loo qoondeeyey waxay ahayd $520 milyan. Wakaaladda DARPA waxay wax ka tahay wasaaradda difaaca ee Mareykanka, waxaana ay ku dejisaa oo niyadda ugu dhistaa muwaadiniinta Mareykanka in ay dal iyo dibadba wixii weeraro ku soo aadan ka difaacayso, balse sida dusha marka laga eego ka muuqata kuma eka wakaaladda DARPA dhanka teknoolojiyadda iyo ciidamada ee waxay sidoo kale mudnaan gaara siisaa cilmi baadhisaha cilmi nafsiga ama kasmonafeedda iyo daraasadaha dabeecadda aadamaha iyo cilmiga caafimaadka, waxaana ay ka kooban tahay 6 waaxood oo waaweyn. DARPA waxay ku aanbaxday oo ku heshay magacan iyo kaalintan maanta ay haysato inay tahay hooyadii aasaastay internetka adduunka, ayna tahay iyadu ta ka dambaysa inuu adduunka ku baaho. Intaasna kuma ekaan ee waxay horumarisay inay samaysay aalado koronto ku shaqeeya oo wax lagu basaaso oo noocyo badan, waxaana aaladaha ugu muhiimsan cayayaanka basaasiinta ee aan aadka loo arkayn ama loo dhaadayn, iyo teleskoobka Moiri ee ay iska kaashadeen samayntiisa DARPA iyo NASA oo awooda inuu xawaare dheereeyo ku jaro dhulka agagaarkiisa, sawirro wanaagsan oo degdeg ah oo lehna uu ka soo qaado. Wakaaladda DARPA waa tan u qaabilsan Mareykanka dacaayadda, kutirikuteynta, iidhehda, garaadmeedhista ama brainwash, iyo in bulshadooda iyo kuwa adduunkaba ay ku jahawareeriyaan been, waxaana ay baraha bulshada iyo internetka la isticmaalo u adeegsataa dagaal ah inay ku urursato xogaha iyo macluumaadka ugu badan ee ay awoodo. Waxa ay ku hawlgashaa oo adeegsataa howlgal la yidhaahdo Pandora, oo ah hab ay CIA-du u adeegsato meedhista iyo maamulidda garaadka bulshada oo la aasaasay 1960-kii kadib markii ay CIA ogaatay in safaaradda Mareykanka ee Moscow lagu xidhay shucaac elektromagnetic ah. Dhanka caafimaadka aad ayay u danaysaa wakaaladda DARPA, oo waxay tijaabiyaan qaab kasta oo caafimaad oo loo horumarin karo ciidanka Mareykanka ilaa ay gaadhsiiyaan heer uu askarigu awood u yeesho inuu toddobaad soo jeedo oo aanu seexan ee uu dagaalka iyo howlgalkiisa si joogto ah u sii wato. Qaababka ay kaga dhabaynayaan arrimahaasina maaha inay qaabkii Ilaahay ku abuuray aadamaha wax ka beddelayaan, ee waa inay aalad ahaan aadamihii u khalkhalinayaan oo ay garaadkiisa ku sameynayaan maskax maydh aanu amarka la siinayo mooyaane arrin kale askarigu garanayn. Sidoo kalena waxaa la siinayaa dawooyin iyo maadooyin ka taageeraya inuu howlahaas fuliyo oo jirkiisa awood saa'ida siinaya. Yacni askariga Mareykanka ahi ma aha qof, ee waa aalad qaabdhismeed qofeed leh. Waxa ay u guclaynayaan si askariga gacantu ay dagaalka ku goodo ay ugu sameeyaan gacan robot ah oo aalad ah, balse aaladdaas laga maamulayo maskaxda sidii gacanta caadiga ahaydba looga maamulayay. Waxay sidoo kale wakaaladda DARPA u guclaynaysaa inay ka dhabayso oo aasaasto higsiga ah in marka lacagta adduunka laga dhigo koronto elektroonik ku shaqaynaysa oo hawo ah sida saad iyo ii dahab, ay dadka gacmaha ka geliyaan aalad yar oo afka carbeed lagu yidhaahdo shariixa, go'aas yar ee haragaaga lagu hoos beerayana
waxa lagu maamulayaa dareenkaaga oo waxa la isku dayayaa in jidh aaladii ah lagaa dhigo oo aadan wax sir iyo qarsoodi ah yeelan, waana kaadhgaraadkaaga lagu maamulayo inkasta oo lagaaga dhigayo inaad adigu ka faa'iidaysanayso. Tijaabadii barnaamijkaasina wuu bilaabmay oo qayb ka mid ahi waata dumarka gacanta laga geliyo ee uurka lagu joojiyo. Waxa ay dhowaanahan bahweynta DARPA ee Mareykanku u qoondaysay miisaaniyad $3 bilyan ah, hawlgal ay ku tijaabinayso sidii loo daahfaydi lahaa in la fasiri karo oo la macnayn karo mawjadaha korontada ah ee habdhiska dareenwadka aadamuhu ku shaqeeyo, kadibna ruuxu waxa uu ku fikirayaba dibadda laga akhristo oo halkaa laga maamulo. Mashruucaasna xoogaa natiijo ah oo aan badnayn ayay ka gaadheen, oo waxaa yeelifeen aalad la yidhaahdo EEG oo awooda in ay weynayso maayadaha korontada ah ee fariimaha ama signaliska loo dirayo maskaxda ama kasoo fulaya ah, balse weli ma ay fasirin, mana garan qaabka ay u akhrisan lahaayeen waxa uu ruuxu ku fikirayo. Ilaa hadda, aaladaha ay samayntooda ku guulaysatay DARPA waxaa ka mid ah doomaha bilaanaakhuudayaasha ah oo loo qoondeeyey inay basaasaan badaha iyo gujisyada oo badanka biyaha hoostooda mara oo quusa, waxaa ka mid a diyaaradda SpaceX ee biraaduuliyaha ah ee dheeraysa, waxaa ka mid a Dragon Dream oo ah qaab loo beddelay buufimooyinkii waayihii hore oo laga dhigay diyaarad baaxad weyn oo badeecooyinka miisaanka weyn lagu rarayo, waxaa ka mid a mashruuca Falcon oo ah diyaaradaha guuxooda ka dheereeya, iyo barnaamijyo badan oo kuwa laga warhayo iyo kuwo kale oo badanba leh. DARPA waa wakaaladdaasoona ujeedkeedu uu yahay sidii ay Mareykanka awood ahaan iyo internet ahaanba uga dhigi lahayd mid aan garoonadaas lagula loolamin, sidaasoon oo aanay badiba dadka adduunku dhaadanaynna way u adeegataa. Waxaana ay waayahan qorshaynaysaa in mustaqbalka dagaalada adduunka ay beddesho oo weji kale u samayso. Waxaana ay ku tali jirtaa inaanay adduunka ka jirin wax la yidhaahdo personality ama alkhusuusiya shakhsiya ama siro iyo nolol qof u gaarahi, oo waxa ay doonaysaa inay dhaqdhaqaaq kasta la socoto oo la jaanqaado iyada oo u adeegsanaysa aaladaha korontada ku shaqeeya ee ay dadku adeegsanayaan, sida mobiladooda iyo internetka ay ku jiraan ee ku madadaalanayaan, iyo sidoo kale aalado ay alifeen oo cayayaanka laala-eg oo ay meel walba ku saydhinayaan si ay dhaqdhaqaaq kasta ula socdaan. DARPA marba marka ka dambaysa miisaaniyaddeeda kor ayaa loo sii qaadaa, wax lacag ahna lagama nusqaamiyo oo cadaadis marnaba lama saaro. Ay sababtu tahay waa hooyada dhashay badiba tiknoolojiyadda horumarsan ee uu maanta Mareykan adduunka ugu tooxo, ee uu hadba waxa uu doono adduunka ugu sheegayo, siraha ummadaha iyo dowladahana uu ku basaasayo. Kumana ay ekaan DARPA inay hooyo u noqoto tiknoolojiyaddaas oo keliya, ee weli waxa ay ku tala jirtaa inay kuwo hor la dhasho oo hooyo u noqoto. Waana wax ka mid a waaxaha aanu Mareykanku ka maarmayn ee haddii laga waxyeeleeyo aanu ka soo kabanayn. Dhibaatooyinka ugu baaxadda weyn ee ay soo wadato DARPA ee qorshahooda ku jira waxaa ka mid ah inay tijaabinayso inay samayso ciidan ka kooban cayayaan caaro iyo dhurtaxanyo oo kale ah, cayayaankaasina ay awoodayaan inay qof dilaan oo ka dhammeeyaan oo nafta ka jaraan. Dilalkaas ay geysanayaanna ay noqdaan dilal qorshaysan oo dadka sida gaarka loo bidhaansanayo ee Mareykanka iyo qorshayaashooda kasoo horjeesta lagu shirqoolayo. Hubka ugu weyn uguna mudan ee ay DARPA adeegsatay tan iyo bilowgeedii ee aan lagu gaadhayn arrimaheedana loo dhaadini waa dahsoonaanta iyo in ay sir ahaadaan oo aanay cidina xogahooda dhaadin. Xogaha kooban ee laga helayna waxa ay caddaynayaan oo markii ay aqoonyahanada adduunku dabagaleen ay kasoo dhirindhiriyeen in sababta uu Mareykanku u oogayo ee u hurinayo dagaalada ka taagan deegaanada Islaamka sida Ciraaq iyo Afghanistan ay sabab u tahay inuu ku tijaabiyo hadba hubka iyo taatikada dagaalka ee cusub ee ay DARPA soo saartay, kadibna uu natiijada uga soo baxday tijaabadaas ku sareeyo qorshayaashiisa. Ummaddaas la laynayo ee dhulkooda dagaaladaasi ka oogan yihiin, ujeedka laga leeyahay waa in hadba hubka cusub ee uu Mareykan samaysto iyo taatikada ciidankiisa uu ku soo biiriyey uu ku tijaabiyo, oo waa jiirkii dawooyinka lagu tijaabin jiray. Haddaba adduunkii heerkaas aad arkayso ayuu marayaa, arrimaha la fuliyey, ikhtiraacyada la soo gudbiyey, iyo qorshayaasha la higsanayo waayaha soo aadanina waa kuwaas aynu ka dhawaajinay oo daahinagama saarna, ee aaway damiirkii islaamnimada iyo soomaalinimada ku damqanayay, ee waxaasiba intii aanay iman ka hortegayay, ee dalka iyo dadka dayacan u suxulduubanayay, ee naftiisa iyo kuwa uu dhabarka ku sidaba mustaqbalkooda difaacayay. Jawaabtu waa dhankiina.
والسلام عليكم